حكومة حمزة عبدي بري وحيريني سئن لحكمية سيدة حددافك أهي بجاجك أي أسوق شدالك أي صوصار تيقو آن اللقوم منوعي سود جينت بجاجك صدن كيبشي تكتي أي مارسو مركا أو أي قلها وزيرة كأرن سدين حال أهليد عقبضها اللقو قبو موتدن يمد أي قبان لن يردك حيسا dad badan oo ku nool caasimadda ayay waxyeelo kala duwan ka soo gaartay mootadan oo ah mid ay fudud tahay in ay ku dhibaateeyso xilliga aad rabto in aad wadada laamiga ah uga talaabto dhinaca taagan tahay mooye dhinaca kale Ismaaciil Cali Xaj Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo ay waxyeelaysay mootada saddexda lug leh ee sida tirabeelka ah uga dhax shaqeysa magaaladan waxa uu sharaxayaa dhibaatada ay gaarsiisay iyo sida bulshada ay ugu dhib qabaan xilliyada ay isticmaalayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada madaxda dalka ee Xamar caqabadaha bajajta ay ku qabaan bulshada waa caqabado aad iyo aad u fara badan ee dadka ay waxyeeleysay waxa kamida aniga aan kula hadlayo habeen habeenada kamida aniga oo xaafadeeda u sii hoyanayo oo mootadan yar oo labada lug ayaan watay bajaj meel ka timid aanan aqoon waay ayaa waxay ka soo booday meel loo qano laamig iskaga socdo anigii macluumaadteeda hawada naga saartay ilaahay wuxuu qadaray in anigii maxuu ahaay dhaawac aad aragto madaxa iiga yaalo iyo gacantaan fartaano ayadana qaraxday jab iyo dilaac isku darsoomay heer waxaan ku sigtay aan kooma galo alxamdulillaah ilaahay waa isa qiray bajajta markii hore waa lagu dhiban yahay bulshada aad iyo aad ayay ugu dhiban tahay go'aanka dawladda ay ka soo saartayna oo bajajta lagu kala xadidayna waa go'aan aad iyo aad u fiican in bajajyada la kala yareeyo waliba waxaan ku talin lahaa aniga in bajajyada laga dhigo sida maamulka goboleedada qaar AEBEC in loo kala sameeyo bajajta dhowr siyaabood ayay wax u dhibaateysaa bil mathal bajajyada isku mid ma ahan qof ayaa wadada goynayo bajaj kamida bajajyada ayaa ka istaagaysa midda galo gadaashida soo socoto ma isdhahayso bajajtaas waxay u istaagtay ka istaag adigana ma isdhahayso oo dhinac kale ayay ku dhinac ordaysa marka aad taagan tahay humaaga fogaan dheer wadooyinka waaweyn waxa kaliya ee ku muuqanaya waa mootada midabka guduudan ee shaqo abuurka u noqotay kumanaan dhalinyaro ah kuwaasi oo ka soo qalin jabiyay jaamacadaha dalka dadka qaar ayaa qaba in waxyeelada ugu badan ee la gaarsiiyo wadayaasha mooto bajajka in ay sabab u tahay tirabadida mootadan iyo saxmadda ay ka abuurtay wadooyinka magaalada Muqdisho oo ah muraayada dalka hadaba siday uga falceliyeen wadayaasha mooto bajajka go'aanka dawladda ay ku mamnuucday bajajka in dalka la keeno iyo in ee iyo B loo kala qaybiyo shaqada mootooyinkan ka dhax shaqeeya caasimada bajajta marka magaalada saxmadeedu saaciday u badatay way soo badatay waxaan rabnaa marka in la kala yareeyo way soo dhaweeyneena in la joojiyo oo la hakiyo waan aad u taageersanahay waxaan kaloo taageeraan rabnaa arinta oo in maalinba qayb ay shaqeyso ee iyo bil laga dhigo arintaasna aad aan u soo dhaweeyneynaa maadaama ay magaalada ay saxmad noqotay hadii inta shaqeyso maalinba qayb ha shaqeyso la yiraahdo saxmadu magaalada way ka yaraanay tusaale hal qof aad soo qaadaysa hal dollar ku soo qaade waxa laga yaabaa laba saacadood inaan saxmad ku jirto hal dollar aan ku wadaa marka saas daraadeed anaga aad waxaan u soo dhaweeyneynaa in la joojiyo la hakiyo A iyo B na laga dhigo oo maalinba qayb ay shaqeeyaan arintaas aad aan u soo dhaweeyneynaa waliba aad aan waxaan jecelnahay in arintaas aad ay dawladdu u shaqeyso niyow arin aad iyo aad iyo aad wanaagsan aad iweydiisay oo runtii bajajka oo la hakiyay maasha allah waa arin aad iyo aad wanaagsan maxaa yeelay bajajka saxmadeed aad ay u badatay sidaad ogtahay bajajku waa magaalada jaamkeed aad u badan yahay ninka yaqaano bajajku in la hakiyo aad u fiican tahay dawladdu waana arin aad iyo aad wanaagsan u dhaqaaqdo hotor haddii mootada oo la fiiriyo waxaa lahay micnaha mooto waa laga celiyay tigada dawladda ka celisay haddana waxaa la sii dhahay AEB ayaa loo kala saaraa marka waxaan dhihi lahay AEB hotoro meeshaan Muqdisho waaye caasimadan waaye oo caalamka laga yaqaano mooto dhan oo AEB loo kala saaray waxaa lagu yaqaanaa beedhow saasuna ma fiicno ane arintaas waa ku soo horjeeda ane waxaan oo fiican in micnaha oo sidana nagula daayo
aku shaqaysano wuxu markaasi uu Ilaahay inuu soo saalo askii qancsanahay infaant inkastoo dhalinyaro badan ay shaqo abuur noqotay mootada saddexda lug leh ee bajaajka ee muddooyinka ugu dambeeyay caasimadda ka dhax shaqeynaysay hadana dadka qaar ayaa qaba in dhibaato badan ay abuurtay mootadan loona baahan yahay in xal ay u keento dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Kaafi Xaji Maxamed